عليك. لأنه أنا قنين قال أفر سنة شن سنة وكلام قدنها. أفر سنة شن سنة كلام قدنين عبد سلان. صح. واو. interesting. سؤال شلوات أو كويدينا يا وحيد هاي قبلنا ينين كان ما كلت جن سوي إسقاب. قبلنا يويل كان أبوه وين كلت جن إن ده كلت جي أول بس أنا كون حد دورت كلت جي مدة هذه لو مر ورقلاه دورت كلا سريع داي لكن دورت لين هذا ده يقول ما كنت هاي سعادة ودين الإسلام كان أي كلت جي وما هي مركا قبلنا وحقه وما لها. عروت للشيء أو إلا سديد عروة. مجران مثل مجران ويا سيدات مجرت عرور ويجران لكن سيدات مجرت اوكي ميقع عرور عبد السلام ونش عبد السلام هذا عيالك اقضالي او جوغة او هذا التاكتاغا واسدح عبد السلام حوشي يقع عرورت اني سيدات يا سدح اللي ما تشن هذا يجوغا ولا يا ابو كلي انا اذمن اهانتي اذا اتا قارا او اوغهي وأنا أنا أغنى هاي أشان واي ما فهمتي ولا أركي ولا شيء إن أشان عرب سكول ألين وأوجا هاي لكن أنا جمعت قرانا ما السلام عليكم حبيبي ونكسن فيد ونكسن لما أنا سحبت ميل وربو أدونك جوكتين إسوسانا قد ضبوا حي صالح وأنا جو أول الكين محمد أبديت محمد بسكوت ألقى توس نوغلا صوتان واي قناة الكين محمد بسكوت أوفيشال هدي أدنو عصب تايب فضلا سبسكرايب صار كم بلاي الكفرور ركومن قناة سيادة نقطة قف وراي النضاوة هذا هوري نوال سعته كم يدهيت أسحبت هور نوغو حرنادنا وكما سنت اللي سيجوتان كاغا فضلا كلي وحان كارونا لايك انا سارتيت سبسكرايب على هذا النوص وبيرتيت السيدات نولا سعوتيت وكما سنت انت وفيري وكما سنتين كنو سودو هذا جانال كينا وعان ربا مرك وقالك شلي در هدان صوت دوبي واد اوغيدين كبدا ولاشين هاني اي عبد سلان او لابدان بير سوشيال ميدي ساس وقب صدي او حقيقة dadkii ogaa idada ogeyn bay wax ka soo gudbiyeen oo kiiskii hadda soo gabagabowey walaalkeen maxamed akshay janaalkiisa waraysi ahani ay ka bixisay ay markii dambo iyo kamaalna uu sheegay say wax u jiraan xaqiiqdo dhan ay soo baxday aan soo wada gabagabeyna aniga xataa ma rabin in hadda ka soo hadlo waa gabagabeyna aan dhahay kiiskii uu saas ku joogsaday soomaali xataa tala aan sii soomaaliyana law maalna wadwadayna warkii hal la joojiyey waraysiyadan waxaan wixii haray hoos loo dhameeyo aan iri waayo waraysi walba waraysi ka dambeeyey qaladaadkiisa badanahay aaminaadin waa yaraane hani walaasheed oo sheegtay inay sweden ku nooshahay iyo habar yarteeda ayuu haddana galabta hadda waraystay maxamed akshay bal waraysiga fiiriya hani waraysi waxay siisay saxaaf akshay ayaa haddana waraysi kala siisay haddana walaasheeda siisay saddexda waraysi daqiiqadaha ugu horreeya saddex qalad aan ka soo kala qabtay marka waxaa wanaagsan hani iyo familkeeda gabadha walaasheen waaye haddii xanuun sutaan allah caafiyo hadduu dhib haystan allah ka qaado wax xumaan oo ma qabno waraysiyada ha la daayo waraysiyada badan khilaaf badanay keenayaan kan maxamed akshay u dambeeyey waa idin fasaxaya ila dhegaysta marka hore saxaaf su-aashu weydiiye hal su-aal idin wada weydiinaya waayahay haniyay horay guur ma u soo martay wax caruurna ma leedahay may wax caruurna maliya guurna ma soo maray markii laga reebo kan hadda kamaal cabdulli adiga waayahay baraha bulshada okay waraysigii saxaaf waaye ma rabi inaan idin soo daayo codka idinku filan horaa usoo daawateen wax caruuran malihi guurna ma soo marin markii dambe runtaa timid wixii dhan lasoo dawaday waraysigii kale oo ay siisay maxamed akshay hani ila daawada isla dhegaysa sagana yar kan waxaa waaye caruur malihi guurna ma soo marin aad iyo aad u mahadsan tahay hani muumin maxamed niman badan ma qabaanay ku jawaabtay halina qabis sister waxaa usii gudbaa su-aasheeda labaad aanan waqti badan kaa cunaynin su-aasha labaad cabdisalaan wuxuu keenay caddeymo badan oo caddeynay inuu ku qabo waxaa soo hadlay dadkii arooskaaga joogay hadda miyuu ku qabaa cabdisalaan mise kuma qabo horta cabdisalaan aniga ima qabo sida aan hore u sheegay mar koowaadii mar labaadii mar saddexaad aan xabsaan ima qabo waxyaabahan hadda dadkaasi waxaasoo dhan aa sheegaysid aniga waa wada arkay dhibka jira wuxuu yahay horta wixii uun iyo been waa iskugu jiraan horta aniga habeen dhaweed horta waraysigaa dhiibay waraysigaasintaas waa gudbinaya intaas ka gudub waraysiga sax caruurta la sheega oo so mark sorry intaas ka bax dhib malahan cabdisalaan ima qabo okay qabid kama hadlaynin marka please su-aal kastoo imaanaya bosishinkeeda
walaalo waxay noo sheegtay su-aasha labaad aan weydiiyey waxay ahayd cabdisalaan wuxuu caddeeyey inuu gabadhaan qabo, hadda ma ku qabo mise kuma qabo? Waxay noo caddeysay hadda inuusan cabdisalaan gabadhaan qabin. Su-aashayda saddexaad sister qaali, caruurta la sheega oo ilaa 8 caruur ah ma jiraan mise waa been? Ma wada jiraan ciyaalka, marka ma jiraan 8, laakiin ciyaalka ani cabdisalaan aan u dhalay way joogaan, waa 3 cunug, waa kuwa yaryarka ah. Okay, wareysiga labaad waxay tiri 3 cunug. Okay, labada wareysi marka way iskhilaafsanaayeen, 3 cunug iyo 5 cunug iyo maba dhalin ba ayay ahayd, ilma dhan ma laheen, dhib ma laha, wax walbo jiro kuley maqaldam waa ilaahay, waa qaldama qof walbo, waxaa wanaagsanaan dhahay, haddana waa leeyahay wareysi dambe inaysan dhiibin reerka, waxooda ay tartiib u dhammaystaan. Qalad haddii ilaahay laga galay, ilaahay xaggiisa wixii laga galay, ilaahay la cafis weydiisto, bini aadam lama qancin karo, runtan uma baahna maalin walba in la caddeeyo wareysi laga bixiyo inay hoos u dhameeyan, waayo qalad balba imaanaya, qalad unba imaanaya, qalad midka saddexaadna ila daawada dan. Okay, midka saddexaadna ila daawada twaka ahayn walaashay qabdiyana lahaadeen gabaay ahaayo waxaa laga yaabaa codkii waaweyn ina la yaabtiin, laakiin ani waxaa ahayn walaashay magaciina waxaa waaye Idmad Sweden aa degana, sidoo hore ugu sheegay gabar walaashayda Sweden degan oo u yiraahday markaasaas meesha kaysku waxaa kasoo galaa walaaltinimada, qaybta walaaltinimada. Aadan baa sidaa sister qaali, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay gabadhaan iyo ninkan ma kala tageen mise way isqabaan? Gabadhaan iyo wiilkan aboowey way kala tageen, dad kala tegey oo 2 sano ka horna xag dowlad ku kala tegey, muddo aday 2 mar ahay warqadaha dowladda kala sareeyaday, laakiin dowladda inay hadda ay ugu maqan tahay si caadi oo diinta islaamkan ay kala tageen waayo, marka gabadheen wax qaba ma lahan, iyadoo la qabana maysan dugsani saaniyadna ma aha, qaladka kaloo ku jir fiiri, waxay tiri 2 sano ka hor ay kala tageen, hanina wareysi kaloo xagga waxay lahayd 4 sano ka hor ay ku kala aan kala tagnay. Fiirso wareysigii kale oo maxamed shii uu ka qaaday, waxay tiri 4 sano ka hor waaka waxay raalma raalli ahaadaya raalli ahaa. Markaan dhahay wareysiyada hala joojiyo, aniga xumaan ayada aan uga soo horjeedo kamoodo wakaasa dulmi dhegeyst u dhexeeyey cabdisalaam oo ninkaagii hore ahaa iyo kamaal cabdul oo hadda nin maya sugar halaada wareysiyada sidoodaba ma fiicno. Arrinta mar hadday dhacdo oo gabagabow kiiska, waxaa loo baahan yahay in lasoo afjaro, waa la afjaray, waa la afjaray. Ilaa dhegeyst wixii aad samaysay ma jira. Gabadha walaashay waxay tiri 2 sano ka hor ka tagtay, ay kala tagtay aniga ninkaan 4 sano 5 sano waa kala maqan afar sano ayaan kala maqannahay ayay tiri. Gabadha walaasheedna waxay leedahay 2 sano ayay kala maqan yihiin. Marka kisistaqaali meeshaas ma kugu sii adkeynaya, waayo familka gabadhaa tahay. Waa kasii gudba su-aashaas. Su-aasha saddexaad muhiimiya ah, adiga yani meel waad ku wada nooleedeen Soomaa, yani isku area ku nooleedeen ya yani qof aa ka warqabtay isku eri aa ku nool isku xaafad aa ku nooladeenayso braava aleyk. Su-aashayda afraad marka u gudba sister qaali, hani iyo nolosheeda saxda ah maxaa ka sheegi kartaa cabdisalaam iyo caruurta cadadkooda? Inkastoo ayna firi sister kaa dhexgala waxayraan kaa dhexgala caruur way u dhasheen, 5 ciyaalay u dhasheen, haddana maanta dad kala taga waaye. Marka sidaas hani cabdisalaad waxa iga weydiisay bal caruur ilaahay kala siiyey oo isqabi jiray, maantana kala tagay. Marka 5 caruur ay u dhashay bay tiri, way kala tageen. 3 wareysi waaye, kii ugu horreeyahani waxay tiri lema qabin, weligay lema gursan waxna ma dhalin. Kii labaad waxay tiri 3 cunug aa dhalay, 4 sano waa kala maqannahay. Gabadha walaasheed waxay tiri 5 ay soo dhaleen, 2 sanan waa kala maqayin. Marka aniga wax kale uma soo gelin, talo aan siinaya reerka hani waxay tahay gabadhaa dee qur-aan la saarayna ha la saaro, haddii daktar la geynayna ha la geeyay, hadday caadi tahayna waxa waaye stresska iyo buuqan iyo social media Soomaali waxaana qiira jabaanana 2 maalin ku jiraya, wareysi dambe bilis yaa la dhiibin, game over. Waxaan waxay dhahaa kaa dhexgal, mima qashaarta?
inkastoo ay totali fiicneen diiniyana ay fiicneen dhaqan ahaana ay si fiicneen in caruur lagu hadlo. Su-aashan waxaa rajeynaa markii ugu dambeysay oo laga hadlaya noqoto caruurta masaakiintan wax dhibaataa loo keenin, maxay dhahaa sister caruurta cadadkooda maxaa dhahda? Shan caruura. Cabdisalaam wuxuu sheegay caruurta inay 8 iyo 3 ay dhimato, shan hadda ay joogaan. Walaahi abow, koley aniga idman ahaanteeda intaan aqaano oo ogahay oo anagana ognahay shan waaye, ma fahantay? Walaalkay iyo walaashay inay shan caruur isku dhaleen waa ogahay, laakiin aniga ma garanayo maadaama nin inaag isqabeen waxyaabihii kalete isku ogaayo in waxba titirsanayo waa laga yaabaa, laakiin intaa ognahay oo ilaahay siiye waa shan caruura. Walaalkaa iyo walaashaa shan caruur inay isu dhaleen, walaashaa ininkeeda shan caruur inay isu dhaleen waa ogtahay. Saddex anaga sagiirtu dhahay, ma ogaan kartid walaashka ilmaha ka sagiiray iyo ilmaha kale, soo ma? Marka waraysi hala jooji bliis. Bini aadim lama qancin karo. Qalad hadii la galayna rabbi hala weydiista cafis. Bini aadim hadii laga qalayn qalad laga galay, bini aadim awalusan waxba kaa qaadaynin waraysi dambe iyuusan dhicin. Waxaawaaye Kamaal Cabdul iyo Hani, intuu xiriirka ka dhexeeyey adiga walaasheed ah ma la ogeed, sababta gabar waxaa lahay markaa isku eeg jihiin ama iska dabadhowdihiin, gabdhuna ay walaale yihiin way isku sirqarsadaan, waxayna qofkaana la socdaa keena la socdaa, ma ogeed xiriirka ka dhexeeyey Kamaal Cabdul iyo walaasha Hani? Bo aniga ahaanteeda Hani iyo Kamaal Cabdul xiriir ka dhexeeyey ma ogeen, laakiin waa ogaa Hani Instagramkina si fiican u isticmaalaysto, waan ogaa waxyaabaha yaro Instagramka mar life iyo wax ay ku jireen waan arkay, laakiin xariir dheer oo kasii dhexeeya iyo waxyaaba kale kama ogeen, sababto wadanka waa iska taqan wadan lakala caradaya, qof kasta wadanihiisa raacanaya waaye. Marka wallaahi Kamaal Cabdul iyo Hani xiriir ka dhexeeya oo aniga maanta markhaatigaha ka ahay ma jiro, laba qof oo life isla soo gasha ama isku badbadan macnaheeda maaha, taasna ma ka turjumayso labada qof inay xiriir ka dhexeeya, inaas inay saaxiibihii kama turjumayso, oo dadku waxay noqon karaan asxaab, marka wax kaleeto dheeraad ma ka ogeen. Yani gabadh walaashid waxay noo cadeysay Kamaal Cabdul iyo Hani xiriirka ka dhexeeyey wuxuu ahaa xiriir u dhexeeyey Kamaal iyo Hani oona banaanka soo baxsadeen. Sax way jiraan dad xiriirkooda qarsado oo qofna la wadaagin markii sheekadoodu usoo dhamaatay bis banaanka keena. Sister Aadam mahadsantaha. Su-aasha lixaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Hani hadda adigu familkeeda ah yaad ku tirinaysaa inuu qabo Kamaal mise Cabdisalaam? Horta taas waxaa loo noqonayaa sida wax ahaayeen, horta xaalado badan waa ogtaa adigani, waxyaaba badan social media ha imaadeen, waxbaasaas wax kastoo isku daateen, wax saxan ma jirto, wax walba in la kala saaray u baahan yihiin. Marka horta tan hadda aan joogno waxay tihiin Cabdisalaam, wiilkaas horeyto gabadha uu furay, gabadhaani wadada martay nin kalaa soo hadlay muxuu yidhahda aniga Hani ay qayaantay, video iska soo duubay, dad badan Hani ay aflagaadeen. Marka arrintana way isku wada qasan tahay, maadaama isku wada qasan tahay Kamaal iyo Hani dad isku banaanay ahaayeen, laakiin arrimo kale familiya maadaama ay jiraan oo waxaa hadda kala baxsan aysan jirin, marka anaga taas dib aan u dhiganaynaa, qof dibaana ka cadeynaynaa, ma fahmo? Qof waxaa jira miya kiiskan dhexda kasoo galo iskaga darsado oo dhahan xiriir laleynaa? Nay waxaa jira nin yiraahde Haniya maxay tiraahde markaatihii noqo miya ma garanayo, waxaa kaaka social media oo dhahay Hani way isirta magaca ay isoo dirtay magac kaleeta waxba sameynaye, adigu waxyaabaha macquul ahayn oo ka hadlay. Marka ani Kamaal Cabdul waxaan arkaa wiil walaalka ee walaasheena ee u qalanto, marka haduu maxay ahayd guursadayna ee u banaaneed inuu guursado oo naan sharci keliyaani aysan jirin, xaalada meesha taalna ay tahay maadaama gabdhaha Soomaaliyeed marka ay guursadaan ay nin kala tagaan nin kaleeta ay dhahaan waa guursanayna, caqabadaha iskaga imaado, family problema iska jiraayo, xaaladna aad ee u adkeed, dadkani maysan ogeyn qof walba wuxuu roobay uu ka dhiibtay, ma fahantay? Marka Kamaal Cabdul aad iyo aad umahadsantaa sister Qaali. Su-aashii toddobaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, Cabdisalaam oo qof noocee ah walaashaasi qaabku ula dhaqmi jira? Cabdisalaam abowe, horta sheekadaa ku bilaabo. Cabdisalaam maxay ahayd, waxaa ahaa markaan sheekadaa kuula maqlay wiilka noo soo sheegay, annaga markaa maqlay kadib social media wixii soo wada galeen xaaladii la wada ogaaday, asagoo kacsan xaalad waxaa la isku dayay inaa faamil ahaa loo dhameeyo, marka isagoo ku dooda inuu Hani qabo
وهاني أصلا قضاء حالات إرك إسكو شريرت أنا جوا حاسكو ديني إن فاهم الأهان هذا كله ما ينقود دينه سبب تلوجو قصبي سنا معها إن على جح سنا كبقينه مسينا هني دول كده جينا معهنا عرورة ماشي نوديك مسكين هي اللي الله إلالي أباهن أصلا تو إلالي ويعني جرانس عرور تلوجو إلالنا يا جهني وحالات جا Om du använder dessa för att avlägsna. Adi gunti guna nutki mesha saga so dawon kartin. Mesha sadna ka so fiirsan kartin channel ka Maxamed Akshay. Laakiin waxaan dhila ka bada walaashina hani dadka afliga diina am dadku uga faayeesan uga fiin. Anaga hal mar aniga waxa ka soo hadlay Norjer hal marna ma aynin mana uga fiin laakiin xaqiiqda jirta oo soo baxday un baa sheegney. Aydana sidoo kale adii xaqiiq ay noos u gudbiso sidii un baa u sheegi lahayn. وحن لنا وحن ليه وحول بوتشر هو صلاح عليه فمن الواجدات قوى ودرشين سوشيال ميديا حل غير رادي وملاي أما كلهم الدور كر رادي سيوك على سوشيال ميديا هذا سوشيال ميديا وحن نقضي بروبلم يرا دور نعم إلا لسه هذا محكمة دي نقط أنا كان أنا كان ودات كي كوب جوجيش وح حكم الله أول دعوان وح دعوانا سوشيال ميديا مال لوسو دعوده أي نقط dadka ku jira ay naqdeen haakimiinta wax xukumin laha social media hal laga soo raadiyay waa malaay door laga raadiyay wax walba dacwaad dhahay abselan hal mar soo hadlay waa aamusti hal mar adigana soo hadashay ama ida soo hadashay waa aamusti qalad un baa imaanay wareysi wareysi ka dambay darano idin sheegay wareysi wareysi ka dambay hula i qalad i balaay un dadka ileen idin daawanaayo aruur ma ahane aqliga intaan gartay aniga ka badanay صدم دقيقة ورئيسي كان محوصو على لاتي شمد محل لاتي دور دقيقة لاتي دور خلاد على قصو ساري كران سيدوك كالي تدكنا داوانا انو واسدا سوحك حين تد نغا عقل بدا نغا افتهنسن نغا ميل لير وحك عركاي ايا جوغو سيد دحد ورئيسي ميدو حيتري اللي عبسلام اقان المان مدالي ولي اللي مقرسن ميدو حيت عبسلام واقان واكرل تقنيو حا اولا لي سيد حرورة افرسنان واكرل تقنيو مقان افرسن كوران كرل تقنيو هاد قبر ولا شيء سويدن اللي جوكتو حيتري لما سنة كوري كلا تجين شن عرورة يدش وحنا وهو باروتي وحلا قص مايو وح أمل يسين إن قمرية ويجهر حلال وها ديس سود يجين عيد قران حلال وها أصحاب إن يكون دفران وقران كي يكون أخريان وإله يكون عبدا لكن وحلا أركي وناجي إنه كبت حمان تيرو قمرية أول وإثمهما أكبر من نفعهما ويعني شيء وناجيس حمانتي حتى دي جن نقنا ولا اسكدا فا كان عصدا داتاي ودكان كوفريا سكرت لورا سو قدي واسي فرتو كيل كيلس فاذا دي قسالة دي جن نقدان الله فها ايلا وكوس مرو بكو ايمادانو حوغاغي اي وقتيغاغي ناد جلس ولا اسكدا فا اسكا ودا فدي قسالة بلط مرك وريسي والبو لبحيو قسالة دي سولي ولا سي تفطيرنا يا جان مور وريسي ابيسين مور سوشيال ميديا وركينو لو ودوا حد وادتي والله وحنا امي سنه ويك قطيعه مصان ورئيس الدبي مقال دبل سوق البنين وقال اللوبة يا خلاص صعدان يشون كسب وقال اللوبة كون عنا بيدفت يد وقال اللوبة وحول بو وعمره وقال اللوبة سو بلد كاسانة لكن ده ودت دي قضوا كل فريس رايح باي باي دي عاد نقول عصبت هاي كسر دوو جنال كينا سبسكرايب نصار كديب جنب ليل كيريس كافرو سيادون نقطين قفك وهرية أنا دعوة وأما حسنتها